idku geysay bandhiga ku dhisay dhaxar adinkuu ku matalayaa Soomaa Soomaaliland buu ku matalayaa Soomaa awd qabsi ma matali kara basay ma kara dhaxar buu leeyahay dhaxar buu dagaay ma dhaxar dhaxar ma maamulkiisa ka socda maalin dhawad sool iyo siraag Soomaa booqano adinkuu a joogtaan markastaba magaranaysay qofkii gudaar iska joogay laydi waxa tahay mas'uul oo magac title siiyay waxa iyo goorad shaqadii loo doortay amba loo magacaabay inuu ka tago dal fadhiil waxa isay jooga oo degan oo nabadgelyo leh oo hor socda marku talaabo qaadaba ay aflagaadeenayaan oo magaranaysay waxa waxba ka jireen ay ku dhaqaaqaan ugu toodi aan u dhaqaaqin oo tuwana si darro haye maxaa ula jeedaa laba dal bay lahayn aha waa la isku darsamay aha waa isku darku socon waayay gil baa dhacay xasuuq baa dhacay burbur baa dhacay dalkani 1990kii 10 sano ka bacdi markii dagaal socday waxa dadku gooseen sidii markii hore ugu gooseen ee Soomaaliya waxa yeeshaan inay Soomaaliya ka gooyay dadku la haystaan ayaa horta bees ugu weyn waa gartay maanta waxa weeye nimanka halkaa jooga ilaa laga bilaabo magaranaysa Cabdiqaasim laga bilaabo waxaan suurtagalayn bay ku hadlayaan waxaan xukumaaraa sacaad boonis askanbool waxaan jirin nin aan goobkiisa xitaa aan xor ku ahayn oo meel qura aan haysanin horta dal nabad ah oo nabadeeda iyo horumarkeeda uu ka xaasilo waa nasiib dara weyn laakiin iyagu waxay ku doodayaan Soomaahan in iyagu waxay ku doodayaan in Soomaaliland dal madax banaan aanay ahayn oo jamhuuriyadda federaalku ay ka tirsan tahay dal wax weyn runtii Soomaaliland way madax banaantayaan haysta anaga haysta cid ka haysta anaga u dirtana ana dadka dooranayaan haysta laakiin caalamka madax banaanayn ka 2020 ku joogaan ee madax banaanayn kaasoo intaas soo dhig ashishay joogaa ban magaal Faisal dadkiisa inta la laayo la ilaashi waa baanayna inta shacab la ayaa madax banaanayn inuu ka dhisee ee burmatii karo degmadiisu waa ceelba waa fariimo soo haye haye magaal ninkii aan waxba islaxaynin inuu shacabka reer Soomaaliya isku diro iyo kuwii inay isku shirka la mariyeen bulsho lahaa maxaad heshiiska maqas ka damacsantiin beenisha maxay muusiga galay toodiiba nabadgelyada khatar ku jira maanka shacab isku qaxaya nabad u baahan yahay nabad u baahan haye bergara amaya bay awliyaashii ba ingiriiska kaamay anaga xamar barnay oo aabayaashi ba ku daray anaga ka jarnay jeerix saxbaan oo ka jarnay anaga ka jarnay idinna u arkay maysan anaga gacanta ku haysan marka ay waxa weeye kan weeye ina samatar ah weydiinaysaan samatar dur dur waxa weeye dur aan jiyaas iyo dur ka qaba oo dad buu tahay marka tacliin soo ka tagtay waa keen kaas dur ka qaba jiyaas iyo dur ka qaba oo Soomaaliland qof ka qaba oo sida xamar baa maayaan iska beer la xuso sida ka ina wax weydiisa ma maha waa gartay ima karo asiga baa jeeyay oo tema ima kale samatarkaasi waa tahay injineer Faisal Cali Waraabow ila waqti iska qaadan aha Soomaaliland waxyaala ka socda ha waqti iska qaadina dadkooda ha sameysteen shanay tubaga afshanta dowladeed ee qabaailka iska baabiyeen ana aqoon dowlad mideysan sameysteen marka aan la hadlay waa gartay dabcan hadda adigu suurtagal ma kula tahay in heshiiska dekedda Berbera ee Soomaaliland Imaaraadka iyo Ethiopia uu fulo oo uu dhaqan galo iyadoo dawladda federaalku ay diidantahay ooyana hortaagin maxay maxay buruusana hortaagin ee xafad isfikirin ma ina xeerana hortaagin macabda sabadeena hortaagin dawladda dambeyl Soomaaliya Maxamed Shaakh Dano had cal dhaqaajin sayidku maanta qaraayna agar waxaas way soconaysaa ee aqliyeysta dadkeena ka shaqeeya miyidihiina oo aan wax ku nadashaan xaqiiqadu waa xaqiiqad ku cad qaata dalkana waa dal dadkii gacanta ku haysteen isu halgameen lagu xasuuqay South Africa loo dalbaday la isku xiray
maani kasta xabaaran ayaa soo baxaya waa taa ma bedgelin siinay oo weerar weyni in dadka iska daatamay qulaad anay Soomaalo ma qaban shacab iyo Soomaali ka sii degayeen laakiin qodobkan ugu shaa gaala saarato tan bixi weyna tahay waxa kale soo saare aha iyo qorankiisa hagaajiyay weeyi waa taa injineer Faisal Cali Waraabow injineer Faisal Cali Waraabe waxaan la difiri karin waxa weeye in Soomaaliland hadda wadamadan adduunka ama Imaaraadka noqoto ama dal kale ha noqdee dawlad madax banaano kale uusan ula macaamili karin oo xeerarka caalamiga ah dalkii sidaas sameeya ay qabanayaan marka adinku hadda isku dadeen in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya aad kala hadashaan wixii hadda mashaariic ah oo horumarneed oo deegaanka ah kol horena waa laga wada hadlay in ma aragtay aanan la kaarteenin waxaa ku warta ayay shuruuca caalamka ah in laga hortago tamadka dowladda la macaamilo dowladku soo yeeshay ikhtiyaarkeeda leh imaaraadka yaala wada kasto interest kale Soomaaliya arkay inuu ku leeyahay magaalada saaw iyo bahu qabo isaga meel ka ma qaadan buu la macaamilaya anagu waxaan aragnaa dowlad Soomaaliya aanu jirin oo Soomaaliya ah hadda la yiraahdo ولا فدرال ولا مثل يوتري مكتوب وما عايز كان بيجو فيك يا حد دي دكده بربري شيس كان عدد دي دواعي مرك كنت الشروط دي دو نمن نيش هو كان مد ما بحس اسكدا يعني اود كل يوم تروح حكت سودان لامي وحاول مقدس ايام حتى كتلين حتى كل مغلي من راح وسيك الدفاع الصومالي ولا خد على صوت الشيء بوسا لا يصير بس محمد حبران لصيا وشوا مجالس بوسا بوسا انت عصو دو أي ودك سما سمت انت عصو أي ودك سما سمت مجا واسكا وحمر مجان ساي اسكا مكتوري وحي حبرت حم حبر القارة واحد مثل أي وسطة توري لا حيستا بوسا صو انت وشفتا أيا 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 هيشي سكشا أو madaxweynaha boosaaso amba garay oo gudoomiyaha ka yeeshay shan madaxweyne gudoomiye oo soo ka baaruurayay farmashiyada ka baaruuray ee magaalada qeyb qeybada oo intaas oo fiir baan yahay sabab oo waxba aan ku tirayo sidii qosan ma soo ku taraya laakiin si ma joogtaan shirka maaliyadda waxa ku taraya adinkay idin kuma talayaan Soomaan siyaasada 4.5 ee ku shaqeynayaan marka ila riyaalada ugu timaada riyaalada oo hunta oo adeegta ku nool yihiin hambal taas oo shacabiyeen oo safar garan doona waa garta marka baana duuji lahayn doonta maalmaan waan saaray ciid maran fulan doona maalmaan waan saaray ilaa tii ka dambeysay lahayn doonta iyo safar waa garta injineer Faisal Cali Waraabe marka xubnaha hadda soo hadal qaaday oo xukuumadda ku jira oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee deegaanada Soomaaliland ka soo jeeda maxaa adinku sidee baa aragtaa horta maxay ka soo jeeda maam soo dooranay inta ku jira iman karaan sharci go'aan ku soo siin karaan waxa uu shaleeyto kanaal laga iskuulay jeer buuxo ee ka jira qashin haye oo farsamo min uu shii halaga dhisay Axmed Amadeeyo haddii uu halaga dhisay Ismaayo min uu shii halaga dhisay Garow xoolihii iyo medicine ee ka laga dhisay Heeraan iyo kala dhisay ay waxaan ku qeybin la baanto yaraa deeri oo suuqa fiiriya ma dad noo ma tiri ee hoos loo laa ka dhigay Jesus Carlos ka sheegay waxa ay wixii ma jirto waa saddex sano oo harsan dirti oo baaga mudaasi doonta maana baa asbar baa sano la baqay suurtagal ma tahay marka hadda ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa in arintan kala hadashaan laakiin ninka soo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ma aha شرف حتى ما بدهو أرك حديث جدا مقبش مقصور حسين في الناشية من الحكوية كنت أقول في الخحيني مكاسر من الحوية الشيئة غيري كو سعي شيئة وحا أدل سكوة دينا يا إذي كي ميريها بنتي بوبوروني
واقرت جلال الفصل على ورابو حيابال سويدينا يو لياب كلا وحوي سيدا ساميق الواقب صدي سوماليان بقول كيبا صدن باليري إثوبيا بقول كيبا طمانية سقال إمارات كان وحاليري بقول كيبا كنتون يكو وأود يقع اسكالة دكت كلا لقمان اسكر سوماليان أرمها بالكورة نصو وحسامان كنو قن كلا ديقان كماها لكن إن ممكن لا يدون كم عمله أو دكت كلنا اللي يراه هذا لقى ما تنسي كرو سواح يا كيلو يا كيلو يا كيلو أنا نسمع دكت كلا كما يقول بني باي ما يا جلاله صح وبدك الدور كوالا بس يا ان شاء الله تعالى وعلى بس يا قرام كوميرشال واسمار بربراء انت عصو كلو كومبني ايا كسو هيليميا ما تعرفين سو ما نتوب نبلا كي جهه كور يا ان شاء الله تعالى دوام نو ايمانيا من الرسك نو ايمانيا كي شغال كان وصلا وحمد لله هكا تقول لي كل باور انا كنت ناخذ من جلاله وأجرت مركا هدي أيدا عضو إن ماذا حد الدولات الفدرالية الصومالية أي هيدا عالمي جا شركة دن محكمة عالمي جا شركة دن أي كدة عويسو صو هالشيء كم بتشوك سنكره؟ أنا أقولك الدول أن شرين يدوي تستديس تويا ترى كم بطة ما هو هو الدول الصومالية أدو يا سلادة ويأت كان سيا يا سلادة أدو سماه دوي تجتمع إديه سو هيه هذا ما عود يمكن هذا ما إذا ما إتوري أشوا دوي يتحسن كرام أشوا إت وحصية أمام سل حصية إمارات بيكتشر كرام سعودي إمارات مسخرين بيكتشر كرام دوي لا إكلهم دوي إكله سما دوقة ثم دوي تجتمع وما جاه الفك waagartay waxaan rabaa inaan ku weydiyo waxa jira warar magaalada muqdisho iyo dadka intooda badan ee Soomaali meel walba waxa joogtay ay isla dhaxmarayaan oo sheegaya in markii hore qorshaha uu aha in dawladda federaalka saami laga siiyo dekedda berbera oo 100% ah arinta ma jirtaa aniga waxay weydiin aniga siya baad ma tusho tan muqdisho ka bixisaa oo lacagtiisa ah ma nuloolin أو سيسام مجانا صحيح ما يا تعاك ما هلن أقولك سيسام واحد كويس أنا سؤال شيء ويجي وأنا وحدة وحدة أنا دوري بعد شيء محسن أنا ما أقول لهم طلع ما طلع كم ترى أنا إذا كان عكس سيا أحمد مدوك ما هاي بقى كان مغشى ما جسيا لحكي لأي أقول كاب وباب سيسام أنا واحد ما رأي واحد سؤال شيء ويجي واحد سؤال أنا يا خلاص ما واحد سؤال شيء كيف واقرتي حمر واقرتي
دوان وحلا فيلي يا طبعا إن وهذا هذا الكي سوماليان إي سوماليا أي دبقوا بلودان فاصل على الورابة أرنتان هذا صوشع بحد الخلاف كأه وهذا هذا الكاس ما تنكي يعني شركي يعني هيا لبين دو كيقلنا واحد دولة دمتشلتو سياد دريك بعد الدولة دمتشلتو وهذا هذا الكي بلابان لها ملغي أبا أرنتان إنا وهذا هذا الكي بلابان لها ملغي أبا أرنتان إنا يسامي سمرك والله حلو واخ تشمع أنا ورا أنا يا جهنم تكارك وهاي سنة أود من الدودج أنا يا رجل وخش وحن كيان الله حلو خير مركب الله مع الله يسام ورقة تشمع كلام كجادنا خير إن الله بشار بقولي أنا كله إذا الدود إذا كدوب قرط فرماتي يا خيرو كله بقولي أنا كله أنت إلى الله سامي استا حمر أنا يا رجل كأجر waxa ku di hadda ra'iisul wasaaraha marka wax wada hadalo arinta iyo dadkada barbariye shiiskeeda aad kala furaysan ma jirto waan aniga ra'iisul wasaaraha aniga ninka yar ay tani ra'iisul wasaaraha سومالن بوكو متلي يا سماه او تغاسي ما يمتلي كلا بس هي مكره دهر مولي دهر بو دغاي دهر مي ما ما في سوره مالن دوت سول يسراك سوما بوقنو ادنكو اجوكتان لا صوت محو كما عاتوني وانا يجرو شوف غرسله شوف وركح سولمان سوداك ان بريو سو قمل انت بوك سو قبانو ما دار كو خلين سوداك ايريس كداي وانا هيكي او اهلي ما كديسن ميا وسيرك خشنتا سباكه رتبين